Very important conversation. wada sheekaysi aad muhiim u ah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Susman official channel. Very important conversation. wada sheekaysi aad muhiim u ah. What are you doing, Fatima? maxaad samaynaysaa Faadumo? What are you doing, Fatima? maxaad samaynaysaa Faadumo? waa now action, wax hadda dhacayo. I am making waxaan sameynayaa a shopping list. waa liis dukaameysi ah ayaan sameynayaa. I am making waxaan sameynayaa a shopping list. waa liiska dukaameysiga, habka aan wax usoo gadan lahayn ama aan usoo adeegan lahaa ayaan sameynayaa. waxa iga dhiman, waxa ii yaalo, waa shopping list ayaa la yidhaahdaa. What do we need? maxaynu u baahannahay bay tiri Maria. We need waxaynu u baahannahay a lot of things, waxyaabo badan this week isbuucani. We need waxaynu u baahannahay a lot of things, sheeyo badan ama waxyaabo badan baynu u baahannahay this week isbuucan. I must go waa inaan aadaa to the groceries. bakhaarlaha ama dukaanlaha waa inaan aadaa. We haven't got much tea or cafe. caleen badan ama kafee badan nooma yaala. And we haven't got mana haysano any sugar or jam. wax jam ah ama sokor aana nooma yaalaan. What about ka waran vegetables? khudradda ama khudaarta ka waran, oo ma noo taalaa macnaheedu wey, ma haysanaa. What about vegetables? khudaarta ka waran. I must go waa inaan aadaa to the green grocers. khudrad gadaha. Green groceries waa meesha khudaarta lagu gado, waa inaan aadaa ninka khudaar gadaha meeshiis waa inaan aadaa. We haven't got many tomatoes. yaanyo badan nooma taalo. But laakiin we have got a lot of potatoes. baradho badan baa noo taalo. I must go waa inaan aadaa to the butchers too. sidoo kale meesha kawaanlaha waa inaan adna aadaa. We need waxaynu u baahannahay some meat, xoogaa hilib ah. We haven't got any meat at all. wax hilib oo dhan nooma yaalaan. Have we got any beer and wine? wax qamri ah ama biir ah ma noo yaalaan. Have we got any beer and wine? khamri, wine baa la yidhahdaa. biyo saafi intaad moodaan ha qulqurina. wine hadday ku qoran tahay iska jira, ka fogaada. beerna waa biirta. muhiimadda waa barashada, waa inaad fahmi kartaan exactly. Have we got ma haysanaa wey, ma noo taalaa. any beer wax biir ah and wine ama qamri ah, iyo qamri ma noo yaalaan. No maya we haven't ay tiri, waxba nooma yaalaan. And I'm not going to get any. mana doonayo inaan midna soo helo. Exactly. And I'm not going to get any. midkoodna macnaa neither of them. midkoodna ma rabo. beer iyo wine inay diidaa u fiicneed. And I'm not going to get any. inaan midna soo helo ama aan soo gado ma doonayo tiri. I hope waxaan filayaa ama rajeynayaa that you have got some money. inaad xoogaa lacaga haysato. I hope waxaan filayaa ama rajeynayaa that you have got some money. xoogaa lacag ah inaad haysato. cidda casharada nada la socoto, xalay iyo habeen hore wixii ka horreeyay waxaan qeexaynay indefinite demonstrative pronoun sidaan kusoo baranay grammatical construction. some cadad ma laha. xoogaa, some money, some water, some milk. see that right exactly. I haven't got much. wax badan ma haysto. علشان I haven't got much money. lacag badan ma hayo. oo lama dhihi karo many money, waa incorrect. laakiin waa dhihi kartaa a lot of money. exactly.
waaya well hagaag bay tiri Fatima I haven't got much either ana sidoo kale lacag badan ma hayo iidan waa u dhawaaqi kartaa aydan waa la dhihi karaa ereyga ayda midkood ama sidoo kale lacag ma hayo I haven't got much either thanks ألف لا قرنبي ألف لا سنبي ألف لا قذي